assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan kariin daawadayaasheyda sharafta iyo qadarinta naga mudanow meel kastoo aad joogtaan waxaanu soo gaadhnay xilligaanu idiin soo gudbi jirnay wixii war naga soo gaadhay dhulka soomaalida iyo caalamka intiisa kale rabbi hadduu idmana warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariqa qodobada ugu doorka roonna warka caawa idin haynana waxaa ka mid a agaasimaha waaxda baadhista xasuuqyadii ka dhacay soomaalilan ayaa ka hadlay xabaalo wareedyo ay soo saareen rugub dhowaan ka daayay magaalada burco ee gobolka togdheer mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada soomaalilanna waxa uu ka hadlay xaaladda siyaaca kirmaysa ee gobolka badhan aas qaran ayaa magaalada boorame ee gobolka togdheerna waxaa loogu sameeyey imaamkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo maray magaalada boorame maamulka shirkadda leerka ee magaalada berberena waxay iska fogeeyeen eedowga yimid siyaasiga rabaax in ka badan 12 qof ayaa ku dhintay magaalada virginia ee dalka maraykanka weerar rasaas ahaa oo halkaasi ka dhacay daawadayaalkuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonna warka caawa aan idin hayno inta aynaan u geyn qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan marka hore ku soo dhowaada qadar dhinacaadeega bulshada